على الدولي لهو بحشة دينتو وبحشة علمي قائيو فرشة أقوانتنا تكسلو غصوبحو بتاروكي هلا تنا تكسلو غصوبحو بتاروكي هلا بلد كوليجي لقو بحشة دينتو وقشة علمي دائيو فرشة أقوانتنا تكسلو غصوبحو بتاروكي هلا مستوي عيدو وعبر مصنع هو وقشة قوة عنو بار وين تجيبيو فرا يراها قريبو وضو غيكو بطن طاي مستوى يعيدو وعبر مصنع هو وقشة قوة عنو بار وين تجيبيو فرا يراها قريبو وضو غيكو بطن طاي karur kiyo ubbo qad fabiya iyo welday kabuhda italay ku anta anta italay anta qurat kiya karur kiyo ubbo qad fabiya iyo Wellai ka buda bitalai ku anta anta bitalai ku anta barfa soo ragarashada kuman bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam dhamaan saafada culimadiinka saafada culimadiinka dhalinyarada gabdhaha waxaan salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib maanta oo taariikhdu tahay 17-dii bishii 7-aad degmada Bitaale waxaan ka dhex degnay xaruntii nabadda degmada Bitaale aan ka dhex degnay waxaana rabnaa hadduu Alla idno maamul iyo federaal iyo heer gobol dhammaan iyo shaaliyadda iyo danta Bitaale dadka ay quseyso dhan inay ka soo qayb galaan naguna taageeraan saasaan doonaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah awalaha u horeeya ilaahay subxaana watacaala halkan uu kulmiyey ayaan mahadcelinaya allah mahads kale mahadcelin kadib waxaan salaamayaa ciyaarta sharafta badan oo halkan u kulansan muuqaalkan u jeedaan qof walba oo titelkiisa ayaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaam sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Bitaale waxaan maanta meeshaan ku dhex dhignay oo taariikhdu tahay 17-kii bisha 7-aad xaruntii shirarka shirka nabadda ayaan ku dhex dhignay waxaan ka codsanaynaa cid allaali ciddii ay quseyso deegaanka quseeyo hadday tahay jaaliyad hadday tahay ganacsato hadday tahay cid kale cid allaali ciddii deegaanku quseeyo ayaa waxaan ka codsanaynaa in nagala qayb qaataan waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka maamul goboleedka galmudug iyo jaaliyadaha iyo hay-adaha arrimahan oo kale ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan maadaama waxa weeye deegaanku uu yahay deegaan dhibaato badan kusoo jiray 4 sano dal burburiya dagaal ku jiray uu yahay maantana loo gudbiyay nabad waxaan rabnaa nabadda inaad nagala qayb qaataan anaguna aan ka qayb qaadano intaas ayaan ka codsanaynaa
waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed bay dan u tahay dad weynaha dhan bay dan u tahay nabaddu waa shay qaali ah marka waxaan leenahay nagala qayb qaata meelo badan wax lagu bixiyo oo waxa jira ay ka muhiimsan tahay nabaddu marka waxaan leenahay nagala qayb qaata nabadduna ilaahay baan uga mahadcelinayaa subxaana wa tacaala noo bilaabay nabadii bandirilay iyo guldagab ka dhacday oo lagu soo afjaray waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa waxaan kaloo soo dhaweynaynaa deegaamada dhiman oo mudug dhanka sabax ahaato nabada laga ballansan yahay ayadana waa soo dhaweynaynaa aad baan usoo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay diyaar baana u nahay inaan ka qayb qaadano annaguna maanta meeshan waxa u taagannahay waa shaqo nabadeed waxaan rabnaa in nala ku taageero maay kalena qayb qaato cosigan waa intaas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi wasanaa lilah suma salaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ama bacdu ka qaybgalayaashaan meeshaan gurigii nabadda ama xarunta nabadda kii la yidhaahdo mid kastoo la yidhaahdaba galabta halkan aan ku dhagax dhigayno taariikhdu ay tahay 17-ka bishii 7-aad aan meeshaan ku dhagax dhigayno kasoo qaybgalayaashaan waan salaamahayaa salaam bacdigeed intaana waxa weeye midkii mataqaanaa ergadii bandiiraley nabaddii ka dhacday amaga galdurub ka qaybgalayaashiibay u badan yahay ragga meeshaan joogaa oo ka soo qayb qaatay sida la ogsoon yahayna gobolka mudug waa meeshii colaadda soomaaliya ay ka soo beerantay haddana nabaddii mataqaanaa in laga beero la rabo haddii ilaahay idmo ilaahay noo aasiiyo sidaas awgeed ayaanu galabta halkan waxaan u dhagax dhigaynaa nabad inaan mataqaanaa u beer samayno ama aan ku dadaalno ama dadweynuhu ku qaato sidaasaan u dhagax dhigaynaa waxaan rabnaa dowladda federaalka maamulada jaaliyadaha bulshada kale oo kala duwan dhammaantood inay nagala qayb qaataan sidaasaan doonaynaa codsina u nahay annaguna waxa weeye wixii daaqada iyo tabartayada inaan ku dadaalno sidaasaan damacsannahay una dhagax dhignay una bilaabaynaa adinkana sidaasaan idin ogeysiinaynaa nabaddaas qof kastaaba waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato nagalana qayb qaato wabillaahi tawfiiq bismi illaahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam waxaa maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 7-aad 2020-kii waxaa meeshaan bitaale degmada bitaale lagu dhagax dhigay xaruntii nabadda ayaa bitaal laga dhagax dhigay waxaana ree bitaal hambalyeenahayaan shirarkii galdoogad ee bandiiradley dhabaxaan leenaa hambalyo waxaa dhulkoo dhagax dhigayna cabirkiisu waxa weeye waa dhul boqol lagu dhiftay ah waxaa loo diyaariyey nabad gurigii nabadda weeye waxaa la codsanayaa oo ceed kasta oo awood ku leh hadday dowladda federaalka tahay galmuug tahay hay-ada caalamiga ay tahay walaalaha muslimiinta jaaliyadda oo nabadda u helan ah hadday tahay cid kasta waxaa laga codsanayaa inay taageero u fidiyaan hoyga nabadda iyo shirarka nabadda waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa walaalaha jaaliyadda iyo kuwa deegaanka intaba inay si maaragtay lama filaan ay uga qayb qaataan waayo waxa weeye waa islaax baynanaas nabadduna waxa weeye waa horumarka dalka iyo dadka iyo diinta waayo waxaan leenahay qayb ka qaato qaybtiina qaato qof walbow oo maqla kiliibkan ama arka kiliibkan waxaan leenahay cid kaa xigta ma leh aakhiradaada iyo wanaagaaga dambe waxa weeye ku talagal waa nabad meeshaan waa meesha nabadda waxaan leenahay nabad baan diyaar u nahay dadka deegaanka nabad buu diyaar u yahay waxay hambalyeenayaan nabaddii hore waxay bogaadinayaan tan dambe oo soo socota haddii aan la yidhaahdo soo dhawaada dhulkaas waxa weeye wuxu u baahan yahay sidii loo maratay loo habayn lahaa oo lagu dadaali lahaa nabadda nabaddana waxaa ree bitaala diyaar u yahay inay geed u seexdaan hoosti geed hoosta inay u seexdaan bay diyaar u yihiin qayb kastoo ku qabata diyaar buu yihiin waxa weeye waxaan leenahay soo dhawaada cid kastoo qayb ka qaadanaysa waxaan leenahay soo dhawaada taageeraa la rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim
waxaan halkaan ka salaamayaa akhyaarta isugu timid oo ah maamulka degmada Bitaale iyo odayaasha kaleeto iyo waxgaradka noo yimid dhammaan waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta iyo salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 7-aad 2020-ka waxaan halkaan isugu nimid inaan dhagax dhigno xarunta nabadda ee laga dhisaayo degmada Bitaale. Xaruntaas waxa weeye Bitaale iyo dadka deegaanka dambe u tahay, Soomaaliyana dambe u tahay. Nabadda waa la yaqaanaa qiimaha ay leedahay. Waxa weeye nabaddu waxa weeye waxyaabaha nolosha furaheedii weeye. Haddii nabad la helo wax walba waa la helayaa. Marka xaruntan waxaa u dhagax dhignay in sidii nabad lagu heli lahaa, sidii dadku meesha uga tashan lahaayeen, nabadda uga tashan lahaayeen, loogu sameeyo sidii bulshada Soomaaliyeed iyo danta macnaha ummadda Soomaaliyeed looga wada hadli lahaa, sidii nabad looga hadli lahaa baan xarunta u dhagax dhigaynaa. Waxaan rabnaa bulshada caalamka inay nagala soo qayb qaataan. Waxaan kaloo rabnaa dowladda federaalka oo dhexe ee Soomaaliya iyo midda maamulka gobolka maamul goboleedka Galmudug iyo jaaliyadaha iyo hay-adaha qaaska ee quseysa arrimaha nabadda ay quseyso iyo arrimahaas kale ay quseeyaan. Waxaan rabnaa si sharaf leh inay nagala qayb qaataan. Waxaana ka codsanaynaa mar labaad iyo marka koowaad iyo marka labaad labadaba waa ka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan hawshan culus ee na sugeysa ee ah inaan haddana kuray hawshaas aan dhammayno. Haddana bilowgeeda u dhacay dhagax dhigeedana hadda maanta aan taagannahay oo ay taariikhdu intaas tahay. Marka walaalayaal waa ku mahadsantihiin sida sida sharafta leh uga soo qayb gasheen hawshan dhagax dhiga. Waxaan rabnaa inaad macnaha hawshan nala wadaan dadkeena bulshada noo yimid iyo dadka kale madaxda kaleeto haddii uu kuray na dhegeysanaysa. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya wuxuu nagu taageeri karo inuu nagu taageero. Waa la yaqaanaa islaax wuxuu yahay, ilaahayna waa ammaanay. Wax kasta waxa weeye waxa islaax ku bixisay wixii colaadda lagu bixin jiray waxaa la rabaa in islaax lagu bixiyo. Waxa weeye qiimo weeye ajar baa qofka ilaahay uga helaya, qof walbana aakhir uu leeyahay. Marka waa mahadsantihiin, markana sii badinahayo. Wasalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb galayaasha. Maanta waxaan ku suganahay xaruntii loogu talagalay in lagu qabto shirka nabadeynta. Waxaa dhagax dhignay xarunta Bitaale uu qaban doono shirka nabadeynta qayb guutigiisa saddexaad. Marka waxaan leeyahay balyaan leeyahay haddaan maqalno nabad anaga haddaan reer Galmudug ama haddaan reer Bitaale haddaan nabad maqalno gabdhaha dahabkooda waa furaan, tiikeeda istakeedkeeda waa soo bixisaa. Intaas waxaan sameynaynaa nabadda waxay nagu tahay wax qaaliya, waa wax la heli karo. Dad badan ay iga horreeyeen mas-uuliyiin iyo isugu jiray dad badan oo diin iyo mas-uuliyiin isugu jira kasoo hadla nabadda qiimaheeda. Hadda ma ka hadlaayo nabadda qiimaheeda, waxaan u baaqayaa jacayl dumarkooda weliba raggoodaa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 
تقريب دي آد دي آد دي آد بروح نقدر عليه نحن نسوي دوينه حرون تاس كم حقوق باقية أقدر بروح حقوق باقية قبل هرير كل مدة بحاله هي كسر دوادة حرون تان يدسمه هذا يقبض كذي قال إن كسرية آد يا يا ما ستين كون قيب سعفة ولا بس قيب تقرير تبصوا له أنت وآد يا بريك السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم أدي أدب وسلام يا دمان إيرك عشان سويمي قيوب هذا كل دوين قدوميها دقمدة قدقيسة علمدة دل يرادة قبلها شرفت بدن وماشان شوقه دل يرادة أرضيدة وحن أدي أدب وفرح سنة هاي إن المان تشوقه ماشي لقولك أحدقة هي هولكي نبضة وهولكاسيو لقد أحدقة هي دقمدة بتالة أدي أدبان وفر حسنا هاي أدي أدبان أصول وين هي مهي متجار ونولي هاي من دا ومن تقول كل ده عليها هي ويا هول كنا بدأ نبضنا واحد ويا هاد قفل بإسلام هي ماشى صارنت هاي أما ماشى أي كت على ولوجي هاي واحد قعد سنة هي قف كستا أو كل كان أركه وضع وضع وإسلام إنه تابق اليوم وقرب استاجه waxaan kala codsanayaa dawladda federaalka inay ka qayb qaadato meelaha nabad ka socoto waayo nabadu waa tiir dhaxadka maslaxada muslimka waxa uu ah maamulka galmudug sidoo kale waxaan leenahay madaba ee degmadaani ay hoos tagto maamulka galmudug inuu gacan la xaalada ay ka qaataan ayaan ka codsanaynaa madaxdiisa ay u sareeyaan madaxweyne qorqor
iyo mas'uuliyiintiisaba een waxaan kala aad iyo aad u codsanayna een inay si gaar ah een muhiimad gaar ah u siiyaan deegaankan dadka ka soo jeeda oo jaaliyada ah oo ama dabad jira ama ganacsata ah ama wax garta ama meel hawshaasi ku qabsoomaysa og een dadkana waa isku xilqaabeen meeshan maanta waa u jeedaan hawshii baa la wadaa een dhagax dhigi baa yaala een waxaan codsanaynaa in waxa weeye nala ku garab istaago nala soo dhaweeyo een sida ay nooga go'an tahay nala qaato ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa een meeshaan u socono waa nabad wax ka weyn la qabtaana ma jiraan inaan een danta aan leenahay hadafka aan leenahay aan gaarno een maslaxad dheer qabtaana ilaahay ummadda dhex dhigo meelaha nabaddu ka dhacday oo shirarku ka dhaceenna een sida ay ku dhammaadeen iyo hawlahoodii waxay la tahay een dadku miidiyaha waa wada fiirsadaa si qurux badan noogu soo dhammaatay annaguna waxaan rajaynaynaa teenu inay si qurux badan noogu dhammaato waana mahadsan tihiin baa saafadana aad iyo aad baan u mahadcelinayaa sida waxa weeye waqtiga dheer ay noo siiyeen een mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ama dad jirana ahaato ama culimaha ahaato ama dad waqtiyalaha ahaatana aad iyo aad baan u mahadcelinayaa waana mahadsan tihiin qeyr badan baana idin rajaynaya.